safarkiisa wadasta gaariga wax uu ka soo bilaabay dalka dibaddiisa toban sano kadib gacantiisa ayuu ku wadaa weli uguna adeegaa bulshadiisa isagoo ah heer boos gudoomiye degmo ninkaan ka hadlayno waa kontonjirka site magaca degmadiisa ee markii labaad maamulaya halkan iga dambeysa waxaa ka socda ololo nadaafadeed oo lagu sameynayo qaybo ka mid a xaafada halkan ku yaalla ololaha nadaafadda waxaa horkacaya guddoomiyo degmo isagoona hormuudka ah kuwa samaynaya ololaha nadaafadda gaarigan iga dambeeya waxaa si gaar ah darawalka ah guddoomiyaha halka nadaafadda ka ware ee degmadani waxaynu rabnaa inaynu wax ku ogaano sababta guddoomiyaha ku kaliifta in isku wado shaqadan ololaha nadaafadda iyo sidoo kale in marna uu fadhiisto kursiga ee degmadiisauaabilaabaay

si deegaankeyna uu ku hormari lahay bulshadaynambelednadiif a ku joogi lahayd waxaana ka shaqaynanaa horumarintooda hadday noqoto cagaf haday noqoto gacan haday noqoto mxwacyigelin haday noqotom maalin kambeynla qaado intabawaa oga shaqe maalmaha aaaasauhaitaa gelinkdambeo kale waaanku shaqeaintmara kasuurtageli karto aaaanigadinhabenk waa shaqeeya maalintiina waan ka shaqeynayaa bicause sababtoo ah muwaadin dalkaagi muxuu ahay nadiifso muwaadin dalkaaga horumari fikridda ahaan qaatay in aan beledkaan aan ku dhashay oo magaciisi aan leeyahay n wxaan leeyahay badiil wax loguma sifay karo masaarna geedyuhuud laguma goy karo marka wxaan leeyahay مسار أتكو أدمار تي أدو سيد دخسا وحوق غبطه صوب هبي سان كله صوب يفسا إن شاء الله إنه عقب في إسوا ذا قتان دقمين كأي شان ورجينا هدي لا يرادو سئ صاحب ومانط يغبو يبري إي مانط يصادم يغبو مرك أهلا أو جمهد علنا محمود بالبره راديو إي تي في قرنكا مودش